waa kuma faahfaahsanaad meel aan ka bilaabo ma aqaan, waa horta waa kan kula jooga. Amin wanaagsan. Xilli kastoo ay kuu tahay idilahaanteenba, Galen Media waxay idii haysaa waraysi dhif iyo naadir ah. Waraysigii ugu horreeyey ee uu bixiyo shaqsigii ugu hadalhay inta badnaa siyaasadda Soomaalida sanooyinkii lasoo dhaafay. Waraysigan oo xambaarsan xoga xasaasiya iyo ka warramidda dhacdooyinkii dalka soo maray sanooyinkii lasoo dhaafay ayaannu la yeelannay ama ka qaadnay Fahad Yaasin Xaaji Daahir oo soo qabtay afar xil oo kala ahaa agaasimo madaxtooyo, agaasimo ku-xigeen Niisa, agaasimaha sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Niisa, iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Afarta jago iyo xilhaynta Fahad Yaasin ee shan sano iyo bilooyin dheeraad ah waxay leeyihiin dhacdooyin ku wareegsan oo xasaasi ah. Waa markii koowaad oo Fahad warinta si toosa nooga ogolaado inaan waraysi kala yeelanno. Warcelimaha aan waraysigan kaga bogan doontaan waxaa ka mid ah kow, waxaan ahay hooyo koris, ayada ay barbaarisay, ayada ay korisay. Sooyaalka shaqsiyadda Fahad Yaasin, koritaan, xirfad. Yacni Fahad waa macalin dugsi qur-aan waa soo maray. Noloshaygu bilowgeedii waxaan ka bilaabay dugsi qur-aan macalin ka noqdo. Iyo ka mid ahaanshaha kooxaha salafiga ah. Aniga waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ku qanacday manhajka salafiga ah, ku qanacday ururka Al-Ittixaad Islaami, xubin ka noqday, darajooyin sarsare waliba ka gaaray. Waana ku faanaa. Dhammaan su'aalaha hoos imaanaya, su'aasha weyn ee ah waa kuma Fahad Yaasin? Laba, maamulkiisi Niisa oo ay ku jiraan su'aalaha ugu badan ee la isweydiinayo ahaana waxyaabaha sida weyn dadka Soomaalida oo dhan ay jeclaan lahaayeen xog badan inay uga helaan. Waxaan hay'adda ka saaray wax allaale iyo waxay faragelin ajnabi ahaayo ku dhex jiray oo si xad dhaaf ugu dhex jiray. Saddex, doorkiisii faragelinta dowlad goboleedyada ee ay ku samaysay dowladdii uu xubinta sare ka ahaa ayna u horreysay Jubbaland, dhacdooyinkii qarsoonaa ee Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhex maray. Xataa waxaan gaaray inaan ku iraahdo iyadoo mas-uuliyiin Kenyana fadhiyaan, Axmedoobe u sheega madaxweynahaagu farmaajo waaye, ma aha madaxweynaha Kenya. Muxuu Fahad ka og yahay? Waanuna ka warsan doonaa. Maantana waxaan aaminsanahay Jubbaland Puntland inay ku khasaartay xiriirka ay Jubbaland la samaysatay waagaas. Afar, warinta kiiska sargaalad Ikraan Tahaliil Faarax waa markii koowaad ee Fahad kiiskan furo ka hadalkiisa. Ikraan waa aqaanaa, ayadana aqaanaa, qoyskeedana aqaanaa, hooyada baan aqaanaa, familkeedana aqaanaa. Xooga xasaasiyana waa uu noo sheegay, waana dhihaynaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay inuu og yahay dadkii dilka dambeeyay. Sheegu runtiis aan umaleynaa wuu ogyahay. Runtis. Shan, rurhaanshaha isku milanka hay'adda nabadsugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee Niisa iyo kooxda argagixiso ee Al-Shabaab. Lix, Niisa maanta waxaa xukuma mahadsalaad. Waa maxay aragtidaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mahadsalaad aqoon uma laha, ma yaqaano. Hadduu aqoon lahaana uma magacaabeen. Muxuu og yahay oo gaar ah oo waraysiga uu ku sheegay? Waxaan rabaa inaan kuu sheego sargaalka nabadsugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayay. Todobo, dhallinyaro Soomaaliyeed ama askar hadba sidaad doonto ugu yeer ayaa laga qaaday Soomaaliya la geeyay Eritrea. Maxaa wuxuu ka hayaa Fahad Yaasin? Hal askari oo ciidanka dowladda Soomaaliyeed ay u dirtay Eritrea oo tababarka military u aaday, hal askari oo ka qayb galay ma jiro. Dhammaan su'aalo waaweyn oo la xiriira malafkaas ayaanu yana weydiinay. Sideed, haddii laga guulaystay madaxweyne farmaajo Fahad oo saaxiibkiis ahaa iyo isaguna ay bannaan joog yihiin maanta, dowladda Qatar oo saameyn xooggan ku lahayd Soomaaliya, saaxiibna la ahayd Fahad Yaasin, xiriirkoodu ma sii jiri doonaa? Fahad iyo Qatarse maxay tahay dunta isku xirtaa? Fahad institution maaha, hay'ad maaha, qof maaha. Hadda maxay la soo xiriirayaan? Dowladda Soomaaliya madax ka. Sagaal, shantii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, gaar ahaana saamaynteeda gobolka, ma dalal kooban ayay u xirnayd oo lagu raali geliyey? Dal hay'ad nabadsugidaed baa indhow ah, jiritaankeeda mas-uul u ah, muuqaalkeeda u ah. Toban, maxay tahay qisada Fahad Yaasin iyo Jabuuti? Waraysigan gaarka ee aanu la yeelnay Fahad Yaasin Xaaji
intaas oo kaliya kuma koobna haddii siyaasadda Soomaaliya in laga badiyo ceema khaladna ma aha doorashada marba gashaa oo guuleysan marka laad gali ma guuleysanaysaa waa natural adduunka dhan bay ka dhacdaa waa isku darka nolol wariyannimo shaqo siyaasi iyo xogo surdoon oo culus waxaana aan wax badan kaga ogaan doonaa su'aalo badan oo aysan sahalayn inay bannaan ka yimaadaan haddii waraysigan uusan naga ogolaan waraysigan waxaan u tami doonaa qaybo kala duwan oo halkan aanu marba qaybida kugula wadaagi doono ma jeceshahay inaad barato qur'aanka kariimka ah iyo culuumta shariicada ugu kaalay markaska nuureyn online oo baro adigoo gurigaaga jooga qur'aanka higaada iyo culuumta kale islaamka wixii faahfaahina kala celinna barada shaashada kaaga muuqda